السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هذا 10 كيني طبنات قيبتيسي صدحات كسر سنة constraints كاسو أين كسر قادم طون default constraint waxa ay tahay shaqadeedu inay noo hayso value kaasoo aan ku ablay garaynayno column isla marhaantaana aynu ugu talagalnay columnkaas haddii aynu ilowno in uu value-ga ku buuxiyo balan tusaale kasoo qaadan isagana aynu kusoo qaadanayno table-kii oo la sameeyay isla marhaantaana column-ka laga ilaaway default value-giisii kadibna dib loo xasuustay in column-kaasi u baahan yahay in uu faysto default value sidee ayaan hadaba ku darnaa table-keennii UOH ahaa ee jiray default constraint halkan ayaa waxaynu ku qoraynaa alter kadibna sida caadada ah waxaan qoraynaa table kadib table-ka magaciisa aan sheegaynaa kadibna waxaanu qoraynaa add waxaanu raacinaynaa constraint kadibna constraint-ga magaca aynu bixinaynay kaasoo aynu leenahay space baan leenahay kadibna constraint-gii aynu ku soo dareynay ayaynu halkan ku qoraynaa oo ah default aynu leenahay waxa soo gelisaa 3 4 baynu leenahay column-ka la yiraahdo c_hours kadibna query-geeni sidaas aynu ka eegsan karaynaa command completed buu leeyahay haddaba mar kasta oo laga boodo credit hours-ka default ahaan waxa uu soo geli doonaa 3 credit hours si aynu u ogaano bal aynu soo select karayno table-keeni si aynu u tijaabino in default value-geenan lagu apply gareeyay table-keeni UOH ahaa aynu tagno database-keeni isla mar ahaantaana bal aynu isku daynaa inaynu data gelino oo aynu ka boodno column-ka credit hours-ka halkan waxaan gelinayaa ID-ga sidana aan dhada content 2 kadibna inagoo tab taabanayna bal aynu ka boodno table column-kan credit hours-ka kadib waxaad arkaysaa in 3 default ahaan loo soo geliyay haddii aan mar labaad isku dayno oo aan ka boodno accident waxaad arkaysaa in sidaa ku soconayo sidaas ayaanu u shaqaynayaa default constraint marka table-kaaga ka ilowdo runtii aad ugu dabageyn kartaa adigoo isticmaalaya simple query-gan halkaas ayaynu nagu joogay 10 keeni gaabnaa ee ku saabsanaa default constraint sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh